wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay sheegayaan in dadkii ugu badnaa ay wali ka barakacayaan magaalada Boosaaso oo maalintii saddexaad oo xiriir ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo kuwa taageersan agaasimiyihii xilka laga qaaday ee BSF. Sidoo kale waxaa magaalada Boosaaso iyo sidoo kale daafaheeda lagu arkayaa dad barakacayo, kuwaasi oo gaadiid wata, halka kuwa kale ee aanan awoodinna ay lugeynayaan si ay ugu badbaadaan in uu waxyeelo ka soo gaaro dagaalka ka soconaya magaalada Boosaaso. Sida ay war ay soo saareen BSF ay ku sheegeen, waxaa fashilmay xabad joojin ay shalay gelinkii dambe aqbaleen labada dhinac ee Puntland iyo BSF, iyadoona xalay xilli dambe uu dagaal culus uu ka bilowday gudaha magaalada Boosaaso. Dadka barakacaya ayaa muujinaya walaac ku aadan in dagaalku uu sii xoogeysto, waxaana jira in horey dad fara badan ay ugu barakaceen magaalada Boosaaso. Wixii warar ay ku soo kordha wararkan la xiriira xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee soo socda insha Allah. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.